22-ka bishan oo maanta ku beegnayd ayay ahayd markii guddiga ku meelgaarka ah ee doorashooyinka Puntland ay u qayimeen inay ku soo dhameystiraan shuruudaha urur siyaasadeed 17-ka ahaa ee markaasi ay guddigu ku dhawaaqeen. 17 urur siyaasadeed oo awal guddigaasi ay ku dhawaaqeen ayaa galabta waxa shuruudaha gudbiyay 12 urur siyaasadeed guddiga ku meelgaarka ah ee doorashooyinka Puntland ayaa ka qabtay soo buuxinta shuruudaha wajiga labaad ee isdiiwaangelinta urur siyaasadeed ee Puntland. Guddiga ayaa kala saaris ku sameyn doona 12 urur siyaasadeed inay soo buuxiyeen shuruudihii laga doonayay. Afhayeenka guddiga ku meelgaarka ah ee doorashooyinka Puntland Cabdinuur Sheikh Maxamed ayaa ka warbixiyay ururada shuruudaha soo gudbiyay iyo talaabada xigta ee guddigu qaadi doonaan. بسم الله الرحمن الرحيم مانتي لبي لواتنك بش جون وحي هاي مانتي وقتي كما دمبيستا ولو قرتي ورد سياسة بنتلان إن كسر لما يستران وحي شروطة ووجي كوباد مركا سوقد بين وجي لبعض يا هاي إن كسر لما يستران إن حرمت يا جدو كمرتي قاضي وعي مادين هالكاسة أنا وحلو جدو مي shuruudihii iyo waxyaabihii ay soo qabteen ruuhantii gudoomiyaha gudiga doorashooyinka gule saarax ayaa xubnihii 15-ka urur ahaa urur siyaasadeed uga mahadceliyay dadaalladii ay galeen gobollada sidii maaragtay ay dadkii taageerayaasha ahaa ay u soo habeeyeen sida ay furteen xafiisyadii iyo hawlihii ay soo qabteen. Marka aakhirkii markii ururadii siyaasaddu ay yimaadeen oo laga gudoomayay oo guddigu ka gudoomayay shuruudihii ay soo dhameystireen, waxa ay noqotay in soo dhameystiridii ay si buuxda u soo dhameystireen 12 urur siyaasadeed halkii ay ka ahaayeen 15 urur siyaasadeed. 17-ka bay markii hore ahaayeen qaar baa isku biiray oo hal urur la baxay siyaasadeed oo mustaqbal yidhaahdo. Marka 15 bay saa ku noqdeen 15-kii saddex baan maanta deadline-kii ama waqti kama dambaysta ha soo gudbin 12-kaas soo gudbisay. Sida daraaddeed ayaa beri wax laga bilaabay. Haddii ay baraale ka noqdo waxaa bilaabanaya hubintii iyo kala hufidii 12-kan urur siyaasadeed inay noqdaan kuwii ugu dambeeyey oo soo baxay iyaga la fahamtooda in wax ka sii dhiman yihiin. Qodob kale waxaa jira xisbiyad ururada siyaasadda ay ku wada siman yihiin oo ah shirweynaha. Shirweynihii waa ka reebnay shuruudda koowaad iyo labaad, waayo markii la arkay cudurkan safmareenka ah waxaa la goostay in aan lagu degdegin shirkii dib loo dhigo kadib markii la dhageystay talooyinkii guddiga ka hortaga coronaviruska Puntland iyo amaradii dowladda. Waxaana la gartay markaasi in dib loo dhigo shir weynayaashi maadaama dad dhowr boqol oo qof ay meel isugu imaanayaan. Qofka bini'aadamka noloshiisana wax walba ugu qiimo badan. Marka haddii inta urur siyaasadeed uu 300 qof shiriyo, ay dhici karto qof iyo laba in ay xanuunka qabaan oo ay 10 qof ama 15 qof kale sii qaadsiiyaan. Waxay noqonaysaa marka in ma ka sii darnay mise waxbaanu hagaajinay. Marka xaaladda caafimaad ee waddanka iyo cudurkana waa la soconaynaa haddii ay barale ka noqdo. Shirweynahan waxaan rabnaa haddii alla idmo inay urradu qabsadaan, laakiin inta ka horreysa tafaasiil baa jirtay iyo tilmaamo la raacayay inay iyagana aanu u gudbinay iyaguna ay soo gudbiyaan sida ay doonayaan inay u qabtaan, inay waafaqsan tahay habkii iyo taladii ee caafimaad iyo tii aan siinay. Sayid Xasan Faarax, Somali Cable TV.